waxaan kale oo rabaa inaan dhulalka dowladdu ay leedahay iyo kuwa hadda ay astayn doonto waxaan uga digayaa dadka xun ee raba inay dhulka dowladdu ku fidaan inay ka waantoobaan. Waxaan kaloo rajaynayaa in cuqaasha iyo dowladduba ay gacan ka geystaan in la ilaaliyo hantida ummadda ka dhexaysa, maxaa yeelay dhulka dowladdu leedahay waa hanti ummadda ka dhexaysa, dad qofna si gaara uguma takrafali karo. Waxaan kaloo iyadana aan rajaynayaa dadka dowladda u shaqeeya iyo hay-adaha u shaqeeya ee mashaariicda beenta ah dowladda dhulka uga dalbanayo oo markay xeertaan ayaama kadib dhul ay leeyihiin oo kale ka dhigaayo, iyadana sharciyo adag baa laga soo baxaya. Wixii lagu qaato dan dadweyne weligay dan dadweyne noqon doonta, wax la dhaxlan noqon mi doonta. Waxaan u rajaynayaa culummadu mararka qaarkood inay ku baraarugaan arrintaas. Waxaa mararka qaarkood dhici karta qof hay-ado lacag uu ka soo qaaday intuu ku dhisto inuu u haysto inuu isagu leeyahay, wixii hay-adi keento bulshada iskale waa dan caam ah, isaga maamulkeeda ayay hay-adaasi leedahay, laakiin waa hanti dowladweyne oo weliba maamulkeeda markii raba laga wareejin karo. Marka waxaan u baahannahay nidaamka dawliga ah inaan usii dhowaano, eena noqon dad nidaamka dawliga ah kasii fogaada, maxaa yeelay haddii qof walba qabiil lagu xeeriyo waxaan ku noqonaynaa nidaamkii badaa'iga ahaa oo dambe. Haddaynan dowlad noqonno, intaan wadada meel kuma wada hayn karno. Waxay noqonaysaa inaan dadka miyigii u kala dirno, nidhaahno nin walba meel bannaan oo aan lagaa soo gaari karin isaga noolow. Haddaan dadkii meel isugu keenno, magaalooyin isugu keenno, waa inay xeerarka iyo shuruucda magaalooyinku ay shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynayaa kulankan oo aan rajaynayaa inuu daah furnaado, wacyigelin noo noqdo, shaqadana noo sahlo inta ku howlan oo ah dhaqanka iyo dowladda iyo maxkamadahaba annaga dhexdeenna dowlad ahaan waxaan idin ballan qaadeynaa wax khaldan hadday jiraan inaan sixi doono. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.